waxaan u leenahay ka harimayno waxaadna ogaataan dhibaato geystaho waxaan ku leenahay kaa harimayno mana dhici doonta in lagaa haro ilaa lagu keeno halkii sharciga uu lahaa in lagu mariyo weli waxaan tirsanaynaa cadaalad la'aan iyo weliba cadaalad u raadintii sheekheena sheekh maxamed xasan aadab ma ahan wax laga aamusi karo ama af laga qabsan karo waayo waxaynu dadka soomaaliya isku soo baxeen bannaanbaxyadii aad arkayseen ee xoogga lahaa waa colombos sidii cadaalad lagu raadin lahaa walaalkan sheekh maxamed xasan oo gacan ka xaq daran dil foolxumo ah lagu geystay inaan gacmaha yafa ka laabanna ma ahan waa inaan ka hadalna xogihii u dambeeyey ee ka soo baxayay dilka sheekha maxay leeyihiin maxaa ka soo baxay dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida aad bay mataqaanta iyada ah iyo uga falceliyeen wayna mahadsan yihiin culimaudiinka madaxda ardayda haweenka dhammaan arrintaa iyada way ka qayb qaateen ilaahay haddana waa loo taagan yahay waxaan la wada soconnaa ama aan wada ognahay labada gobol ee soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka maraykanka waa gobolka ohio iyo minnesota in ay ka dhacaan dilalka ugu badan dilalka ugu badan inay ka dhacaan magaalooyinkaas marka dilalkaasi inta badanna waxay ku dhacaan dadka madowga oo soomaalidu ay ku jirto caruurteena inta badan way dumeen oo way baxeen drugs iyo waxyaabay isticmaaleen waxaa lagu leeya hadda colombos sanadka hadda 2021 ilaa ku dhawaa 30 caruur soomaali ee lagu waayay si daraasadaha ay sheegayaan dadkaasi oo dhan wax cadaalad u raadinaya ma laha dadka inta badan quursibay ka taagnaayeenba dowladda iyo dadka lasoo dooranay soomaaliya dhexdeeda kala shaki badan baa mataqaana ayaa jiray hadda qof ka mid a dadkii bannaanbaxa ka hadlayay maa lagu dhaw wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa intan oo soomaalina arko oo raadinayso inay cadaalad u raadinayso sheekh maanan lahayn intan soomaali ah yaa isku soo bixi doonto iyagoo midaysan taasi waxay ku tusinaysaa quursiga ee soomaalida mataqaana ay gaartay haddii markii hal qof oo inaga mayda wax la yeelo haddaan uwada istaagi laheen dee waxaa u maleen arrimo badan oo dhacayay inaysan dhici lahayn laakiin maanta waxaan tusnay wejigii runta ahaa ee soomaalida inaan wax qabsan karno inaan mudaaharaadi karno inaan hadli karno inaan cadaalad raadin karno waxaa ka soo qayb galay kulankan isaga ah ee hadda soomaalidu isku wada imaadeen gobollada dalka dhan bay ka imaadeen maraykanka waxay iska xog wareysteen xaaladda ay ku sugan yihiin waxay dhammaan u istaageen inay cadaalad u raadiyaan imaamkeena taasina waxayna tusinaysaa dee qabkii aan lahayn qabkii aan lahayn soomaaliya waa dad qab weyn wax yar kuma qancaan marka inaanan ku qancin baaritaan baa la sameynaya kan weyi iyo laakiin baaritaanka waa in loo sameeya si hufan waa in dadka lasoo doortay ay ka hadlaan arrimahan maxay uga aaminsan yihiin mid ka mida muwaadiniinta oo hadlay wuxuu yidhi annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal waxaan nahay muwaadiniin waxaan nahay dad codeeyo xaq baan leenahay dad baan soo dooranaa republican iyo dimuqraadi baan kala dooranaa ninkaasi uu qofku u jecel yahay saasoo ay tahay waxaa aad aad u dareemaynay dhowr mar halkan aan ka sheegnay in gawaabsi badan uu ka jiray dhanka dowladda markii uu horeysay ee sheekh maxamed xasan aadam la waayey waan wada ogeynayay wixii u kacay raadinayay dadkeena soomaaliyeed bay ahaayeen ee rayidka iyagaana soo helay meydkiisa marka taasi waxay ku tusinaysaa marka sida markii lasoo helay bay dowladda ciidan u dirtay markaa idi booliskii oo isku gidaameen oo meydkii ay qaateen waka laakiin inta ka horreysay dan dhaqaaqood ugu yaraa wixii isxilqaamayay ordayay soomaali bay ahaayeen iyo weliba muslimiinta yaana ka tegin dad badan oo muslimiina baa jiray oo misaadkaasi ku taxnaa oo iyaga laftooda wadamo kala duwan ka yimid
oo gurmadka laftooda qayb ka ahaa oo aad mataqana oo qayb qaadanayo ilaahay haddana ka qayb qaadanayo cadaaladana raadinayo sheekh maxamed xasan wuxuu ahaa nin mug weyn buu ahaa nin mug weyn buu ahaa mug weyn waxaan ka wadnaa nin geed weynoo la harsanayo yuu mataqana ayuu ahaa aan ula jeedno dadka ciyaalka muxuu ahaa homeleska iyo weliba dadka danyarta iyo dadka matana caawimaad u baahan iyo qof kasta oo liita nin garab qabtu ahaa sida lagu soo gaadhay ama dadka yaqaana ay sheegayeen dad badan oo qaraabadiisa ibaa halkaa mataqaana ayaa yimid oo arrinta iyada cadaalada doonanayay annagana weli waxaan raadinaynaa saan cadaalad ugu heli laheen walaalkeen waxaan rabnaa in baaritaanka la wado in la dedejiyo waxaan doonaynaa muslimiintana ka rabnaa gacantaasi xaqa darneed ee dhibaatada intaas la egeysatay inaan ilaahay u wada barinno in ilaahay soo qabto waayo saacado waxaa jira dacwada la ajiibo qofka gacan ku dhiglaha sidiisa ma qarsoomi karo mana qarsoomiyo ilaahay uu talagalay qof baa hadda kor wuxuu yidhi nin baa wuxuu meel cidlo ah oo qof bini aadanna joogin yuu nin ku dilay wuuna iskaga tegay wax bini aadan oo meeshaas ka dhowna ma jirin maalis iska galay iska joogay haye ninkii miyuu seexan marka ilaahay wuxuu ka qaaday hurdadii habeen iyo maalin waxaa la hor keenayaa ninkii uu dilay saxaabad qurfaankaasuu qaylin waa soomaalida caan bay kata adda loo yaqaan dad badan oo arrimaha sameeyey ee ku dhacday waa la garanaya ilaa markii dambe markii la weydiiyey uu sheego qirto yiri war ninka aanaan dilin ama halii qisaaso ama diyadii reerkaayaga ha bixiyaan waa sidii sharci islaamka uu qabo haddii ehiladii markaa ay ogolaadaan in loo dilo waa la dilayaa hadday diyo qaataan iska cafiyaanna de iyaga u taalla oo mataqana am iyagaa iska lebaan marka dadka hadda waxaan sameeyey haddaysan islaam ahayn ilaahay ha soo qabto hadday islaam yihiin ilaahay ha soo qabto labaduba waayo isku mid wey waayo dhiig bay daadiyeen taasina qof haddii marba uu dhiig u daadiyana waxaa weeye waa in dhiiggiisa la daadiya meel kale ku badbaaday maaha laakiin maraykanka sharciya goonihii iyaga ay leeyihiin baa jira maadaama ay dad gaala ah ay yihiin kulley sharciyadoodan waxay qabanayaan qofka asaga hadii lasoo qabto in xarig dheer in la xiro calaa kulli xaal waxay noqotaba waxayna u baahan nahay in cadaalad la helo sheekhaasa cadaaladiisa loo mariyo isagana qabriga ilaah waasiciyo eheladii iyo qaraabadii ka baxayna ilaahay samiga iimaan ka siiyo iyo guud ahaanba dadka soomaaliyeed waxaan weli ka dhursugaynaa in dowladda arrinta iyada ah inay ka hadasho inay ka hadlaan arrinta iyada ah ee dadka soomaaliyeed usoo bandhigaan xoogihii u dambeeyey iyo meelaha ee wax marayaan weli ilaahay hadda waa la aamusan yahay baaritaankiina waa u socdaa waana ka warsugaynaa muqaagsii shirgalaya waad mahadsantihiin.